السلام عليكم سو نقد ونكسن رمضان كريم ما انت مقال كينا وحقوق اللي دونا سيدي اد موبيل كاغا ادو قد دين كرتا ميكروفون ادو بكو حريرين ايا سامع اد بلوتوتا تاسو انو اقلان ايسا انان كرمان مكرنو انان ماك ايا وحيابا كلا انو اد اكسنو بل سي موبيل كينا ومركز تبع افايل بلا عن او استمالي كرنو ميكروفون marka ugu horeeyso waxaan shideynaa samaycadeena baa shideynaa Bluetooth mode baad waxaan soo qaadanaa mobilkeeni waxaan ku xiriirin doonaa samaycada waxaan ugu xiriirin doonaa habka loo yaqaan Bluetooth ayu noo galaynaa inuu xiriir koo marka hore mobilkeeni baan furaynaa Bluetooth bisa waxaan soo qabsatay samaycadeena ma noo soo qabsatay ka waxaan leenahay connect way nagu xirsantahay marka xigta waxaan tagaynaa settingkeena baan soo furanaa waxaan ka sii tagaynaa accessibility meesha ku taalo waxaan ka sii tagaynaa hearing enhancement ayaan ka sii dooranaa marka waxa ugu sareeya amplify tay ku taalo oka markaan waxaan leenahay marka on baan leenahay oka wuxuu leeyahay what waxaan noo sheegayaa marka ugu dambeysa markaan noon ka dhigno waxaan noo ogolaanayaa inagoo mar walba sitka ma soo gelinay calaamada yar aroogay yar halkaa aad ka arkisaan in ba taabanaysaan markasta aad doonayso inaad ku hadasho marka waxaad leedahay go it markaan sitkeena kasoo gareyno waxaan imaneynaa meesha aroogay yar buu hagaa inuu soo furaya halkaa yar qofku ku sawiran yahay baa taabanaysa imika waxaan isu ka xirinsan samaycadeena mobilkeena waxaan isticmaalaynaa sida mikrofoon oo kale isticmaalnaa.